Soomaalidu ma ka mid ahay dadkii adoonta ahaa ee la kala iibsan jiray ganacsiga adoonta ee badweynta Hindiya oo mararka qaarkood loogu yeero ganacsiga adoonta ee bariga Afrika waxa uu ahaa ganacsi ku salaysan qabashada iyo daabulidda adoonta Afrikaanka ah kuwaas oo u badnaa dhulka saxaraha ka hooseeya ee xeebaha Afrika gaar ahaan Sawaaxiliga waxaana la sii marin jiray badweynta Hindiya meelahan adoonta laga keenay waxa ka mid ahaa dalal ku yaala bariga Afrika kuwa ku yaala koonfurta Carabta xeebta galbeed ee Hindiya jasiirada ku yaala badweynta Hindiya oo ay ku jirto Madagascar iyo koonfur bari Aasiya oo ay ku jirto Java waxa la sheegay in ganacsiga adoonta ee badweynta Hindiya uu bilaabmay 4000 sano ka hor waxa uu si weyn u ballaadhay waqtiyadii hore qarnigii koobaad ee miilaadiga adoomada waxa lagu iibin jiray meel fog sida Hindiya ama Shiinaha qoomiyadda Soomaalidu ka mid ma ahayn kuwa la adoonsado dadkan maxalliga ahna waxa loogu yeeri jiray ee Soomaalida ah Baribaah iyo Barbaroy ama Barbaris haddaad hadaba fahantay waxa uu ahaa ganacsiga adoonta aan kuugu hundadago su'aashii aan muuqaalka ku bilaabay ahayd Soomaalidu ma ka mid ahayd dadkii adoonta ahaa ee la kala iibsan jiray kalluumaysatadii Soomaalidii hore waxay sabab u noqdeen inaan Soomaalida la adoonsan iyo in la joojiyo maraakiibtii siday dadkii la adoonsanayayba dadka Soomaalidu waligeed kama mid noqon qoomiyadihii la adoonsaday ama qayb kama noqon dadka sida adoonta loo kala iibsan jiray arrimahaas waxa sabab looga dhigaa inay ahaan jireen waligood dad dagaalyahaniin ah oo aan xeebahooda loo soo dhawaan karin ahaana dad dhaqaale fiican iyo ganacsiba haysta 1700 sano ka bacdi markii la soo gaaray 1854 nin u dhashay dalka Britain oo la yiraahdo Richard Burton oo safar ku tagay marsada Berbera ayaa waxa uu marac ka muujiyay saraakiishii Britain ee ku sugnaa cadan xilligaasi weerar lagu qaado doonyaha maraya gacanku waxa uu ahaa joogto waxaana 1826 la dilay sargaal la oran jiray Major Gordon Lyne markii uu ka soo laabtay magaalada Harar Richard Burton buugiisa la yiraahdo ee caanka First Footstep in East Africa oo uu kaga sheekeynayay safarkiisa